maqaldan wa ilaahi subhanahu wa ta'ala anaga binaadasan ku neflaanahay maalin kasto qald naga dhaca qald ma naga dhici kara ma dhigi karno waaya oo qaldantay qof kasto binaadano qald ka dhaca meesha waxaan rabaa marka ama videogaana uga hadlo insha Allah laba arin oo hadla raba arinta asad haajo ima brother arimeena iyo arinta gabadha walaashayna ay tacsiido ku imaatay oo inankeedu uga dhintay halka iyo Malaysia labadaas arin waxaan rabaa inaan u kala qaado maxaa igu kalifay asad haajo iyo arimeena arinkooda waaya hadda uga soo hadlay waay amar uga soo hadlay waay markii ay mudnayd amarka xaaladas ay taayeen amarka waxaas lagu sameeyay waay ad waqtigeed uga soo hadlay weesay amarkaas gar u soo dhigan weeso ad hadda u soo dhigatay sax waay boqolkiiba boqol waa ku qaldanahay in arin la iga reebo mar hore ka soo hadlo hadda aan sameeyto barac ama maanta ayagu xaadaysato ama ayagu wax lagu tuumay ama ayagu dambi lagu haysto anigana arinkii meeshaas aan kala soo kulmay ama arinkii uga soo dhacay hadda uga soo hadlay sax waay boqolkiiba laba boqol waa ku qaldanahay sababtoo ah laba waxaan isleena israacsiiyey arin kaloo meesha taagana waxaan ka soo hadlay arin aniga la igu sameeyey yes boqolkiiba laba boqol taas waa ku qaldanahay raaliginin buuxdana ka bixinaa waxaan kaloo rabaa dhalinyarana idiin sheego qof kastoo bini'aadan uu qaldama laakiin waxaa muhiim ah inaad leedahay dhaqanka ah ama tarbiyada ah inaad wax cafin kartid maaha aniga markii qalad laga galo waxaan cafinayaa markaa qalad galana cafisaan dalbanaa maaha labada marba cafiska iyo raaliginintu way ku bannaan tahay adoo og in qalad lagaa galay ama adoo og inaad qalad gashay mar walba waxaa qurux badan inaad tahay qof yaqaana raaligelinta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan waa idin salaamay soomaaliweyn adduug meel kasta ka joogta waxaanad leeyahay nolosha adeeg wanaad waa walaalkiin maxamed cabdilkariim caali walaal agshi oo idin leh sida caadiga noo ahayd inta xanuunsa ilaa xanuunka ka qaada inta caafimaad qabta ilaa caafimaadka u ziyaadiyo aamiin yaa rabbi qof kasta oo muslim ah oo maanta xaalad haysato ama buuq ku furay ama problem haysto ilaahay subxaanahu watacaala waxaa uga baryaa xanuunka culayskaysta inuu ka saaro aamiin yaa rabbi walaal qaali waxaan kaloo kugula talina ama talada ka walaalnimo aa ku siinaya waxay tahay xaalad kasta oo maanta aa ku jirta ama buuq kasto maanta kugu fura ama maantay maadaama aaminsanta inaad mugdi ku jirtid maaha waxaa ku sii jiri doontid waxaan ku rajaynaa inaad noqon doontid qof dulqaad badan samir badan insha allah waa ka gudbi intaas markaa meeshaas ugu imaano waxaan rajayn doonaa inaad wada dhahdeen aamiin telefoonkan silent iska geliyo sug waayo u furayaabe saa hore idin kugu soo sheegay waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinka asad haajo iyo arrimaheena videoga hore aan sameeyey oo buuq iyo problem badan dhaliyay sax waaye bini aadan aysan ku neef lahaa qalad uga dhici karaa qaladkiigana qaato qof kastoo bini aadamaan waxaa looga baahay inuusan buuq iyo qeyl iyo qarac dhirgelin qaladkiisa qaato aniga qaladkiigu wuxuu ahaa arin aan meesha oolin ama arin aan waqtigiisa ahayn inaan ka hadlo oon tubarac ahaan sameeyo sax waaye boqolkiiba boqol qaladkiiga waa qaatay oo ku qaldnaa walaalayga dhammaantiin waa idinka raaligelinaa taas waxaa si qaas u raaligelinaa maa brother asxaajiyo iyo maa brother arimeena sababtoo ah arinka aan ka hadlay iyo arinka meesha yaalay laboo kale ahaa sababta igu kaliftan arinkaas ka hadlana waxay ahayd ani waxaan samayn jiray barnaamij ah kaale igu nafis kaale ku nafis walaal agshe oo qof kastoo walaal ah oo soo waco oo barnaamijkiisa igala hadla ama qisadiisa ila wadaago aan nafisiin jiray aan ka dhegaysan jiray maadaama ani barnaamijkaas samayn jiray maanta markaa aniga u baahda inaan nafiso oo idiin sheegto wixii markaas aan kala soo kulmo meeshaas ama aan ku soo arkay inaan ka hadla daan rabo xumaan ay fahanteen oo aniga ma aysahayn attack gooniya aniga maanta qof social media ku jiro ee xurguf ama problem igala lahaysa ma jirto alxamdulilah ummadeeduna waa ay sameeyihin dadkeegana waa ay sameeyihiin qaacidada ah qofkan iyo qofkaana isdagaashan adiga la dagaal weligii ma aqoon haddana diyaar muhi inaad barto laakiin arrinkaas sababta uga hadlaya waxay tahay walaalihii maadaama ani la hadlay aan is wanaajinay oo annaga dhexdeena wanaag naga dhexeeyey ma ahayn xanaaq ee qof kale u qabaa inay aniga ugu qaadaan laakiin weeba dhacdaba ani walaalahay igu cafiyay boqolkiiba boqolo xumaar ma qabo videoga sababta u duuba waxay ahayd nafis oo walaalaha ku nafis laakiin xilli qaldanaa lafisay aad iyo aada u qaldanaa waana idinka raali gelinaa taas kuna iyo kow jeer baraadarkayga asad xaajiyo iyo raali noqo saaxiib wax xumaana kuma qabo arrimaheena adigana kun iyo kow jeer iga raali noqo maa baraadar insha allah mustaqbalka dambe waxaan rajayn doonaa ama waqti ugu dhow waxaa idinka ballan qaadaa inaan laaban doono anoo kaligay ah walaalahayga u tegi doono annagoo qoslin annagoo farxayna video isla soo duubi doono saaxiibeel qalad uu dhacaa bini aadan aan ahaysan ku neef laanahay maalin kastuu qalad naga dhici karaa inaan nafisana waxaa iga keentay
xaaladii meeshii aan kala soo kulmay iyo walaalahayga maxabbadii iyo kalgacaylka aan ka rabay inaan ka arko aan ka arki waayo inaan nafiso oo barnaamijka ka hadlana wax igu dhili wax kala meesa ahayn saaxiib yaa inaan nafisa ana caafimaadkiigu ku jirtay ma hayna qof kale ugu daninay ma hayna qof kale ka soo hadli dhahay sababtoo ah waxa jirta qofka binaadka damoor oo wax gudhiisa ku jiraan oo damoor asaga problem u keenan alxamdulillah waan nafisi ama qaata ama ha qaadanina ana ahantii waxaan dareemay nafas ah wixii gudhiisa ku jira inaan baran kale laakiin alxamdulillah calooshii wasafi calool ku qaad ma aqaani insha Allah waxaan rajaynaa hada kadib inaan baranin meesha saxa uga baxa marka arinka ma brother asdaxajo iyo ma brother armeena insha Allah waxaan rajaynaa labadiina loo qof waaweynaatiin laba qof wax garanaatiin na fahmi kartiin insha Allah maadaama wajiga wanaagsan ku hadalnay marka isku imaanana aan arki waay wajiga wanaagsan aan shala ku hadalay taas ay keentay saaxiibya inaan nafiso calooshan aan ka hadlo nafisitaankana qofki inuu nafisaana waa caafimaad oo alxamdulillah waa ka hadda caafimaadka la qabo insha Allah asa balan qaaday fiijirka dambe am waqti ugu soo dhow waxa rajayn doonaa in aad imaado anigoo kaliye ah maxabeynta aan shalay u hay inshaallaa inaad idinkii doona rajayna noolada ma brother astaxajo ima brother armeen meesha sawga baxa arinkaas waxaan kala rabaa inaan ka hadlo arinka gabadha walaasheeda ah oo wiilka ka xanuunsana oo ka geeriyooda ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo naxristo gabadha walaasheedana qalbiga ilaahay u qaboojiyo samir ima allah kaasiyo xaaladii ay ka soo martay irfaadka islaaca ka soo martana ilaahay subxaanahu wa ta'ala dibnaafa kaaga dhigo waxa jirta dhalinyaro wixii dhan isku qaseen waxaana meesha oolina keenin saaxiib yar daarunta idin sheego tubraaca waayahan aad u batay yaani caada la isku tubraaca silsilada aad u dheertaa in la siin dhatarama silsiladu waa dheeratay silsilada heer xal gaarsiiyey heer qabiil la gaarsiiyey Soomaaliye runtu waa muhiim gal kadil gartiisana si hadii aad soontaan salaadaan oo dad muslimiina saxatiin asfaac isku dhigaysano tubraaca zaad u batay runtana waa lama huraan runta sideedana waa xanuun runta meesha taala waxay tahay aniga iyo gabadhaas walaashayd ah intaana Malaysia tagina asbaranay dulmiga ma fiicna Soomaali in lis dulmiya ma fiicna in lis dulmiya boqolkiiba laba boqol ma fiicna control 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 with them control waxba isku dhex qasaysan markay noqoto CK iyo Akshay ani CK laba shakhsi ah kalaan laba dabacada kalaana CK qaabud ku soo dhawayaa jirto ana qaaban ku soo dhawayaa jiraan CK shakhsiyaad ay isheen karaan waa jiraan anigana cid aan isheen ma jirto qof kasto walaal uu yahay qof kasto walaal muslim uu yahay waa anigaaba la baxaa walaal Akshay sababtoo ah walaal Akshay sababtoo ah la baxay waxay tahay in aan u noqon karo qof kasto walaal qof kasto inuu geysan karo bisjiinka walaal gabadha aniga intaana Malaysia tagin ka hor asnaqaanay intaan Malaysia ka hor tagin isfalogreenina intaana Malaysia tagin ka hor isla hadli jirnay Malaysia markaa imaadana gabadhaas walaashayda way ila soo hadashay waxay ugu dhahday welcome to Malaysia insha Allah waan is arki doonaa gabadhaas walaashayda qoraaladan dhaxmar meesha lambarkiigu u diray meesha lambarkiigu igu soo dirtay qaabkii ii soo dhaweeyay markaa Malaysia tagay qoraalkii ii soo dirtay markaa Malaysia tagay intaba waa idin la wadaagi doonaa gabadhaas walaashayda haday soo fariisato ay tiraahdo Akshay waa la hadlay caawinaadana weydiistay ma uusan i caawin wallahi oo billahi oo talaah wax kasta ay wax ku taana sameeyna sababtoo ah waxaan ahay qof isuba wuxuu sameeyeen oo wuxuu sameeyeen ka hadli karo runtana ka hadli karo gabadha waa isla hadalay waana isnaqaanay Malaysia markaa tagana waa isla hadalay soo dhawayay ugu tiri koolka markaa ka wada hadlayna waxay ugu dhahday walaal maalmahan isbitaal aada insha Allah markaa ka soo dhamaadaan kulmi doona waqti qurux badan qaadan doona insha Allah ku dhaw walaal macan waayada tanba joogi doona walaashay igu maysan dhin caawinaada u baahan walaashay igu maysan dhin karaba u baahan laakiin waxay ii sheegtay in isbitaal aado cilmi qayb macan si ku ogaan kara gabadhaas walaashayda wajiganaaga isku baran ixtiraamka isku heeno si ku ogaan kara in caawinaad baahanta taas dhalinyarada aan muudno inay Soomaalinimada ka go'an tahay oo sheekada qabyaalada ka dhigay boqolkiiba laba boqol oo ay qaldeen wallahi taas way qaldeen sababtoo ah nabitaanka ma fiicno dulmigana ma fiicno qof walaalka ah oo muslim ah inaad dulmisa dambi uu sakin la amadax ka saarta wallahi cadiim waa qalad sababtoo ah nabitaanka inay xanuun badan tahay qof kasto naga mid ah yaan qof kasto maanta raali ka noqon lahaa ama raali ka ah ma jiro in la dulmiyo waay adigoon raali ka in lagu dulmiyo aan qof u dulmin waay waxana meeshii oolin aan u keenay saaxiib yaal qabiil waxba ma tara qabiilna qof wax ma siiyo qabiilna maanta iilka ma kula galay godka ma kula galay ee runta muhiim ah qofkan hadaa taageeraysid ama aad rabtina garab siisid saaxiib macaan is ilaahay kula yahay garab siisid wixii aad tafad ii qabiil aan meeshii oolin lahakeenin billaahi calayk sida hore idin kugu sheegayba gaal ka dil gartiisana si dhalinyar waxa jira live kala soo qabsaday su'aal noocan oo kale ay weydiiyey ugu dhahay maxamed Akshay uu si ilaahay kula ogyahay gabadha cid ka socoto oo kula soo hadashay oo kugu dhahay gabadhaas caawinaad u baahan tahay caawin ma jirtaa walaal macaan gabadhay aniga
سناب كو اسكلا هذا اللي واتساب كو اسكلا هذا اللي وحاسو دنك سو قدوب تيك توك حتى اسكلا هذا اللي منبرا اسكينا سناب اسكينا تيك توك فلو باك سكونا قرالا سكو قري كرنا قابدا ولاشي هدي عاوناتو بهان تاي يا وعدي او دوفري سانيسو يا سا اكشي او قتل الجمع عيدي اكشي واو سيقاناني يا وعدي كلو انتي سو عيسو او قدو هيسو قابدا وحانو سنتي عاوي يعني بالله عليكم وحي عن ساعق لين وفيرنا ويجر تاقبر إصابة عادة إينا شاكتة إينا جرم لك جوكتة وحي يقول هذا القالي قابر داس ماليزيا كل جوكتة أذيقان حدا ماليزيا جوكتة عاونا ذي أباهان تاي رين ماليزيا واضطحن وعاون واين بليس وكبريا قابر داس عاوي ولا لك شيء وحاتا ويل قابرها أوفي عن قابرها قرب استاك أنت أسمعكي قبل أسويتين والله العظيم جوابت أنسي وحيتها والله القالي قبل أسوأ أسنقانا سفع أنا أسكون قانا سفع أنا أسكون هاي نمبر كي ذوها هاي نمبر كي كوهسا وإلى سؤال ذكرت أم حاجلة والله العظيم هذا الكي قلنا وحيت ضد بدن الله هذا لنا ويجلان ماشي أنا قبيل وحمجلو ضد كي وحي قاد ديار وين مات إني عاويان بليس وكبري أكشي قبل أستاك عاوي بالله عليكم إلهي سبحانه وتعالى إذن كداريا قبل أنه سنقانو واتساب كهاي سناب اسكهنو اسوعي كرنو هاو كم إيه معقول أنه قاني قف جرمال كجو إنه إغلاصو هالده قبل أسعر انتهي كوة بوينت معقول ما نقونيس أوكي قبل أنه جرمال كجوك تعلاصو هذا الشيء كاميرا داشتي فيديو أسكدو أنه قبل أسور كيدي سوق قادر رهايو جايس قبل أنه قبل ولاشين سوماليات حالي كجرتا ويل كيدا كحنوصن اسبتالي كجرتا هل عاوي بلي قطبك إقام الله أحن نقول لها يا كودرسلي ولا أني ما كودها عاوي أنا لمبر كا قاعد دعوانا ضد أباهنا وقصوا على قطبك أسايق الله يعني ويحي إن لفضاض لإسكور دا مهم معا كنترول control udaim yani how come e macquul ku noqon lahayd in a life soo galo ama video aan soo duubo aad ku sheegay gabadhaas walaashii in xanuun sadse macquul ku noqon lahayd sababta qofka warka ii soo sheegay ama qofka arinta igala hadlay ma aha qofki aqaanay number aqaanam een qof hata isna qaanam een qof caadi lambarkiga la soo soo wuxu aha yani wixina xisaab ku tarna fiican guys gabadhaas waxa ku dhaadi gabadhaan walaashii aanad u baahantay waa jooga malaysia نمبر كي هو هسا وإلا صهاد لكرتا وإي شيء كرتا سيد عادي تانا شلاتك مهري وطن بيا هدو حكا شلان لها أما إقبان لها وعيد ولا القل عني لمبر كاقوا حيا وقصوا عن كري أتليست مسج حتى وقصوا تلي كري وعاونا لا أبهانا وقلي كري هذا لك أنا هذا المسكين دم بيوحوها كولك أنكو هذا اللي نوحوها ولا القل إن شاء الله وأسألك الدونة إن شاء الله أكونها ولا القل وإيها متقاي بلان صوجرتي بلان سيجوغا وأنا أسألك الدونة gabadhaas kool kaas kool iga dambay aan ku wada hadalnay ama qoraal iga dambay aan isku dirnay ma jirno aha welcome to malaysia insha Allah dad si joogso asarka doona isbitaalkan arimahan aan ka dowriga marka ka soo dhamaadaan kulmi doona hadalkaas hadal iga dambay gabadhaas walaashay aan ku wada hadalnay wallahi alcadim inuu si jiray marka guys yaan la kala gardanaan markii qabiil ii qabyaalad noqotana soomaaliyo dhan waa asdash yaani markaan kaftanka ii xifaaltanka boojada aan ku jirnaa ka soo tagnaaya soomaaliyo dhan waa asdash hada anigaana ijiidin iska dhalmiye ooydi waa reer Hargeysa aabeen waa reer Muqdisho anigaana ijiidin aan iska dhalheen Soomaalidu dhan waa saas marka seen macquul ku noqonay qabiil in la isku naca qabiil isku manay karo wala isku xifaali kara bis waa kafta yar meeshaas uu ku igeen meeshaas aan laga taga xanuun markuu yimaadana waa walantiin wala xanuun markuu meeshii yimaadana qabiil kasta ama naceeb kasta uu ku hayo Soomaali xanuun meeshii markuu yimaad ama garab istaag markuu yimaado waa isku kacaan waa isgarab istaagaan goorma la xifaaliyo amar وحال إسحفالي كرا إنت العافمات قبل هدا ديك عافمات قبل أنا عن عافمات قبل وأسحفالي كرنا صهر من أسكو جدران كرنا وحار من أسليه كرنا لكن ماشي مركو حنوني ماذا أنا أحنص أما أديك أحنص قبل ماشي وكبحا وها إمانيس بناء الدنما مركا وحان كي قلت تقا وحان إذا كنت دار ما بالله عليكم طلمي قمت في عني يالي استلمينين أنا ورا يرسن أولي بدها هاي ورا هرك وقتها كان وحاجة كي قلت قاعد سياسي نبت كلي إن شاء الله هديت فيديو عن صورة مسنتي أدي هذا ما حسنتها أولي بدها ولا لك شيء سوري وأك أقل دن أدي هذا ما حسنتي تيم وشمسي سوا صلابت أسكب حسين عيالا نقطتين بيه صلابت أدي كلها أولي بكنترول كنترول وداي إن سوا صلابت هاي فيلا